أفوين كدادتكو ومد لباتوين وين كوهايا آدنها إنا لله وإنا إليه راجعون مقالة جبوتي عاصمة دالكاسي وحمالميه يقدن بيك دائي روبك مهيغانكا كاسو سامي بلشد كردقان مقالة داسي جبوتي وحانا لغو سورمي إنا إددو غيريودين دادت كاسي وحانا سيدو كالبراها بلشد لغو باهيي ميدكا ميدا قاديد كاددوينو راعان باساسكا أو قادي ديحدا أمدو حكالا قيبية مقالة داسي دادكي سارنانا لغسو بدباديني waxa xusid mudan in bulshada ku dhaqan magaalada Jabuuti ay hareeraha ka taagan yihiin dixda ama dooxaas iyagoo ka baadi goobaya meedadka ama dadka badbaaday daadkaasi soo qaatay ciidamada Jabuuti ayaa sidoo kale heegan la galiyay si ay u badbaadiyaan dadka uu saameeyay daadadkaasi sidoo kalena waxa lagu arkay gaadiidka cirka helicopterka oo iyaguna heegan ugu jiray inay soo badbaadiyaan dadka uu daadadkaasi soo qaatay halka hal qof oo meeda lagu arkay in laga soo saaray dixdaasi waxa xusid mudan in maalmihii ugu dambeeyay baraha bulshada lagu faafiyay muuqaal aad u argagax badan oo muujinaya wiil dhalinyaro oo ka talaabaya dixda Jabuuti isagoona doonaya inuu dhinaca kale uu uga talaabo ama uu dhaafo dixdaasi balse nasiib darro dixdaasi ama dooxaasi oo biyo aad u xoog badan ay ku soo rogmadeen ayaa gabigiisa qaatay dadkii dhinacyada ama hareeraha ka taagnaa dooxasina way awoodi waayeen inay ka soo badbaadiyaan haddaba telefishinka CBA waxa uu bulshada la socodsiinayaa maadaama lagu guda jiro curashada roobabka guga inay ka feejignaadaan wax kasta oo halis u keeni kara naftooda inay iska ilaaliyaan dooxyada iyo goobaha biyo-mareenada marka ay biyuhu marayaan naftada iyo hantidaadaba halis ay u yihiin afooyinka daadadku wafi app application casri ah oo ka qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida SAD, SAHL, FC Plus, xawaalad tag, bangiga iyo adeeg isgaarsiinta oo ku suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo celin kartid wafi app kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Waa fi isku xiraha qaran joogta iyo qunbun joogta.